بسم الله الرحمن الرحيم دقيستيال كسو دوادا برنامج كبيان او تضباط كيبا عدمانيكا جمعها كدقيستان اذا عدد شبه لا برنامج كبيان او احمد كور لاغو قادة يوريقا بلشدا يكو آدن النبادا يعقبادها كو قدا من حقيقين تيدا aya halqadii 8-aad ee ugu dambeysay barnaamijka waxaan ku eegi doonaa nabadda Soomaaliya maanta oo taariikhdu tahay 13ka bisha 10aad 2023ka barnaamijka waxa martii igu ah ku xigeenka agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan Ibrahim Aadan Ibrahim ahna la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka oo markaa soo min noqday ururka Al-Shabaab isagoona noo sharaxi doona nabadda Soomaaliya inta aan ugu gudagelin awreysiga aan la yeelanay Ibrahim Aadan Ibrahim oo ku magac dheer Nadaara waxaan jeclaan lahaa dhageysiyaasha in aan la wadaago su'aasha maanta miiska inoo saarnay ah sidee loo xaqiijin karaa nabadda Soomaaliya sidee loo xaqiijin karaa nabadda Soomaaliya waa su'aasha maanta miiska noo saaran dhageysto waliba aragtidiisa waxa uu ku cabiri karaa su'aashaasi dhageystahi loo arka aragtidiisa inay tahay mid dhalgalana waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed hadii ay baydmo hadaba dhageystayaal aan ku bilaawno wareysigii aan la yeelanay Ibrahim Aadan Ibrahim maxaa nooga sheegi kartaa ujeedka loo aasaasay xarunta cusub ee Tubsan ujeedada loo aasaasay xarunta cusub ee Tubsan ama xarunta qaran ee Tubsan waxay ku aadan tahay saddexdi qaybood ee dagaalka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay qayb ka mid ah waliba qaybta ugu muhiimsanayd oo ah qaybta fakirka kharubadaada iyo dhibaatada iyo shidadu doonis bay ka bilaabataa doonistuna waxay ku dhacdaa waa fakirka iyo qofka inuu ku qanco waxaan u sameynayaa inay wax sax ah yihiin kama hari karo haddana ilaa lagu qanciyo waxaan u sameynayaa wax qaldan inay yihiin oo aragtidii iyo qanaacadii hore u haystay laga bedelo mid saxan lagu shubo xataa haddii uu tabar yareeyo laga adkaado wali fakirkii uu ku jiro jaanis ayuu gaadi karaa uu sugi karaa uu mar kale wax ugu kharbado marka ujeedada loo aasaasay xaruntaani waxay tahay in fakirkan xaq jirka ah dadka aaminsan ama laga cabsi qabo inuu ku faafo in looga hortago dadka aaminsanna laga dhaqo oo laga dhaadhiciyo inuu yahay fakir qaldan ee diinta islaamka ku cusub mana la wadaagi kartaa dadaalada xarunta Tubsan ay ku aadan horumarinta dib u heshiisiinta bulshada wada hadallada dadka ay ku jiraan Al-Shabaab si ay isu soo dhiibaan sidee hay'adda Tubsan kaalin uga qaadan kartaa badqabka bulshada dadaalada xarunta Tubsan ay ku aadan horumarinta iyo dib u heshiisiinta bulshada istaraatiijiyad ayaa uga degsan Tubsan ujeedka ugu weyn ee la rabo in la xaqiijiyo waxay tahay in la helo bulsho Soomaaliyeed oo is-ogol oo nabad ku wada nool oo wixii soo dhexgala ama kala aragti duwanaanshaha ka dhaxeeya iyadoon gacan qaadna jirin la istakfiirinin la istabdiicinin laga wada niqaasho oo xujo iyo daliil cad lagu kala baxo sidii Soomaalidu hadday gar tahayn geedaha u hoos fadhiisan jirtay hadday diin tahayna kitaab iyo la kala bix jirtay xaraf ku kala bix jirtay gacanka hadalkaan iyo istakfiirinta iyo diin iska saaristaana ay meesha ka baxdo ujeedka ugu weyn ee la rabo xarunta inay xaqiijiso waa kaas marka istaraatiijiyo uga degsan marka in la helo bulsho badqabta fikir ahaan iyo dhaqan dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba is-ogol oo wada hadli karta wixii ka dhaxeeyana si siman oo cadaalad ah iyadoon cidina cid kala dulminin ay u wada noolaadaan marka si loo helo marka bulsho badqabta bulshada waxay u muuqataa in ay diidan yihiin soo dhaweynta xubnihii hore ee kasoo goosay Al-Shabaab marka maxaa lagu qancin karaa bulshada si nabad loogu wada noolaado su'aasha kale ee ku aadan ay ahaad weydiisay buddad diidan baa jira soo dhaweynta xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab tee wixii haddii la rabo inay dhamaadaan xoog iyo xeelad ba si kasta waxaan lagu dhamayn karo oo nabad lagu heli karo in la abaaro waa qasab marka midda kale dadka shabaabku waa Soomaali qofkii dembi si gaara looga tabanayo in maxkamad la saaro xeerka cafiska ay ka mid tahay iyo habraacyada qofka uu marayo laakiin si guud ka mid ahaanshaha ururka inuu dhammaaday muhiimaddu tahay oo nabad la helo Soomaalidu ay nabad ku wada noolaato
marka hadii uu soo xaroonaayo wixii ka tanaasulay bulshadeen oo ka mid noqonayo dibkiisi ka shakhsi ahaan hadaan si guud loo baabiin karin ka shakhsi ahaan dibkii meesh uu kula dhex jiray oo kaga tanaasulayo umaduna ay kaga nasanayso wax la soo dhaweeyo way wax la diido inay tahay umarko ilaahuma qof inay si jiraan oo dibkooda dan ugu jirta inuu yahay maana qofkaasi ugu dambeen sidee ayay kula tahay in lagu xaqiijin karo nabada Soomaaliya nabada Soomaaliya waxa lagu xaqiijin kara nidaamka dawladnimada fowdo aan soo aragnay waxay tahay qabyaalad aan soo aragnay waxay tahay waxay gooyso waa mid maanta aan la fadhino la kicilaanahay ka inay Soomaali waxeedo ay u midowdo magac Soomaaliyeed midnimo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed oo laga wada shaqeeyaa Soomaaliya nabadeedii lagu heli kara ka intay weli ay jiri karaan dad dana gaar ah ka shaqeeya qoobaha masiirka umada looga hadlo ama garta lagu gooyo ay wali jaanis ku heli karaan way fogaaneysa laakiin intii hore way dhaanta maanta oo rajaa ifayso iftiin baa muuqda oo dhow dadaal bay u baahan tahay midnimo sidaasan aaminsanahay in lagu heli karo nabadda Soomaaliya Ilaahay baa keeni kara waa tahay degsiyal waxaan isla soo gaarnay haadihi aad barnaamijka naga qayb qaadan lahaydeen idinkoo soo wacaya taleefanka lambarkiisu yahay 0699962020 si aad aragtidaada uga dhiibato su'aasha miiska noo saaran ee ah sidee lagu xaqiijin karaa nabadda Soomaaliya barnaamijka bayaan waa barnaamijkii ugu dambeeyay ee aan halkan ka sii deenaynay todobaadii todobaad ee ugu dambeeyay waa qaybtii sideedaad waana qaybtii ugu dambeeyay dhageysatay waxa soo wici kartaa taleefanka lambarkiisu yahay 0699962020 waxaadna aragtidaada ku cabiri kartaa su'aasha miiska noo saaran ee ah sidee lagu xaqiijin karaa nabadda Soomaaliya dhageystihii loo arkaa in aragtidiisu ay tahay mid dhaxalgalana waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed hadii aad baydmo waa tahay bal markana aan soo qabto dhageystaha ugu horeeya ee qadka ku jira hello dhageyste alaykum salaam magacii deegaanka walaal magacii deegaanka wiilkii shalay waayo fuushay wiilkii malay waa tahay dhageystahaasi waa ismaqli weynay ama qadka ka go'ay waxaan rajaynayaa inuu dib noo soo wici doono waxay bal dhageystaha xigee qadka ku jira laa dhageystay alaa dhageystay assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullah magacaa deegaanka Abdulqadir Hassan Ali Abdulqadir haddii deegaankana deegaanka dowladda Muqdisho jasiira wa tahay bal aragtidaada haddii su'aasha aad la socod wa aragtidaada waxa waye halka labad lagu tiro waa in dhaqan celin iyo
وحير الله سمع يا الله داعش وأني من أدي أز كلامن أجرب يا واحد دين أنا الله بقي منك حنينا هاي وأنا سود وين يا وأنا دكان علينا يا وما دوا أنا الدين لتربي كده كل حلا وسيجي يا ولد واقرت مركا وحين يديرنا حال المدارة والمعلوذة والعلوذة أي حرن المدارة واقرت آدي هذا أمع سنتا waxaad dhageysanaysaan barnaamijka bayaan waana barnaamijkii ugu dambeeyay ee aan halkan ka sii deyno maanta ayaa ugu dambeeyay barnaamijka bayaan barnaamijka wuxuu ahaa taxane oo soconaya 8 maantana waa maalintii 8 ama ba 7 8 dhageysiyaasha waxay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay 06 96 62 22 waxaana aragtidoodu ay ku cabiri karaan su'aasha miiska noo saaran ee ah sidee lagu xaqiijin karaa nabadda Soomaaliya dagaysta waliba aragtidiisa loo arkay mid dhaxalgala waxa uu ku guuleysan doonaa hadii ay baad ma abaal marin lacageed 27 ugu dambeeyay waxa la abaal mariyay 9 qofood dagaystaha qadka ku jiraan soo qabta halaw dhageyste ah assalamu alaykum ah abdulle degmada horshid waata bal aragtidaada aragtida Soomaali weli la yahay sidee lagu xaqiijin karaa nabada Soomaaliya waxa lagu xaqiijin karaa dad ay taariikhda oo ku dhex jiro waa waxa arax loo helay aha arka adeer laga saaro dad ajari be Soomaali dhaqan ma hele aha sidee garana waa ee aniga dad oo shaqsiyeed intuu joogo waxa uu soo galaa loo arkay dawlad waata kam shaqsiyeed haddii Soomaali iska baxay isku saarto waa laga yaabaa in ay dawladnimo iyo midnimo ay walaalnimo ay ka waa gart intuu dad ajari oo shaqsiyeed wada ka soo galay ku jira waxa loo arkay dawlad midow iyo dowladnimo waata waxa leedahay ajaanibtu ha baxdo kadib ay helayaan nod dadayla tahani waata aad iyo aad u mahadsan tahay wali waxa dhageysanaysan barnaamijka bayaan oo maalinkii ugu dambeeyay inuu noqon doono ama waa barnaamijkii ugu dambeeyay bal dhageystaha qadka ku jira laa dhageysta assalamu alaykum raadiyo ITC shabale magacaya deegaanka waa maxamed aadan degmada xadan fikirkeeda baan ku dhisto ciidamada Soomaaliya waa in la qalabeeyo ciidamada ajnabiga lacagta laga bixiyo qarashka laga bixiyo waa in kuwa Soomaalida la siiya dalka kalsoonidiisa dib loo soo celiya wixii oo shisheeye ee wadanka ku jirana siyaasadda Soomaali siyaasad shisheeye inaysan ba ku soo dhex rafanin meesha madaxda Soomaali mar waliba sirdoonka qaranka Soomaaliya in oo isiisa ay dheeraato aad diyaad u mahadsan yahay dhageystahaasi qadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa inuu markala dib noo soo wici doono hadii ay baydmo
وتحي واحد دقيسان إنسان برامج بيان دقيستها دقيست ولي وحوصو عكرات تلفن كلام بركيس وياي إبر لحال سيار سيار شن إلح لواتن إلا باللواتن وحنا دقيستها سي أما دقيست ولي بوركتي سكوع بير كراس ويا شمان تميس كان نص عرنيا سدال لوح قيج كران نبض الصومالية دقيست ولي بالله أركنا إن أركتي سو أي تحي مد حال جلا أما ووح سو كردين كرتا وحوكو قول لي صدونا هدي أبعد ما أبعد مرن العقد سؤال شادي أنكو عليه وحنا قلنا أساس ده لو حقيقي كرا نبض الصومالية وحنا صو عكرتا إبر لحال صغار صغار شن اللي حلا تاني يلا بو لبعتن بل جيست حقتك كجرا لو دقيست ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقعية ديجانك مقعية محمد علي دجمل ورجل بل محمد علي سؤال شادي الله سعدت أركت هذا والله سعدي ما شاء الله سؤال شوان دقيس أنا ما كبرنا فالعلم تي متقع مع رجيه يولي الرياضة إن شاء الله مركا انتي إلهي ووافديك الله أيه مركا وحي إلا تراي المتقع ناية سوماليا الوحط يجيو أمني إيجا يقوح السيشو وحي إلا موقتا عنيجا إن دتك إلهي وصوم أغضان وإلهي ويحط سغمي دكوين واقرت قليل كان الدي إن نسكو أقوان سنة اللووطن قلمان إلا نسكو الدلو وعلى اللغوان أكسيح واقرت marka aniga intaas aan dheelahay dadka haddii ilaahay ka wada baqaan ilaahay naxariistiisa ma imaanayso wanaag iyo mataqaan dadka dhan way isku turayaan insha Allah taas aan dheelahay aniga aad iyo aad u mahadsantahay ها قد كه كجرا اي نو سو قبطه لو دغيست السلام عليكم السلام مقعي ديغانك ابغي ديغانك يبغي هو محمود احمد على الغاصه محمود بل اركتداده سؤال شميس كانو ساران هدي الله سعود اركتي الصوماليه وحوالي ان مصر الى ان لغعتولا اها ما دول بعد وان معناها الصومالي ودن سكين او نمنك او معناها الصوماليا او حد جهده ان لله شيء ولا هذا مش لو اها markaas kadib waan وأتابع اللي ساخته كتير. لو دقيست. هلاو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ما قاعد إيه ديجانك؟ عبد الله وجو كعب الشباب. بل أركت هذا. أركت لو جايزه وحلو حفل ذكرى يعني ما كان أمشي من جبل في كل كذا حالة. وكان سومالي لو ديجان. وسومالي وإسلامي وما كان أني جود وحفل ذكرى لكن ما كان أمشي من جبل شو كتيران وأني جد محقق. واقرت لكن لما كان يسون وشعب كسب مستنيين لكن كشيك على شعب اللي يجب أن لكت يامسون تلك كبحنا وصومالي اللي وريت لحقيقة في إلهي لقع عصونا ترى وإلهي اللي هو المقدر إن يعود له حقيقة ترى ومشيه يسكو حدات وصومالي اللي شخص آدي هذا وما سنته waa tahay hello dhageyste hello walaal yar wa bal magaca iyo deegaanka magacayga waa Cabdiraxmaan Xaq Cali degmada Wadiis aragtidaada hadii aad su'aasha miiska noo saaran la socoto boqolkii boqol waa soo dhaweeya dawladda Soomaaliya degan ayay ku jirtaa walaal waxaa jira marka amni darro aan qoladaan leeyahay al shabaab waa dibadda koowaad oo dalka haysa aha mark
Soomaaliya sidee lagu xaqiijin karaa waa waxa lagu xaqiijin karaa ilmaha dhadhan leh oo Soomaaliyeed oo fikirka qalban lagu shubay in dowladda Soomaaliya mar kale inta dad u jeediso iyo wacyigelin oo mar gaalis la siiyo tarbiyeeyo wax loo sheego midda kale soo haddana amni darro keeni karta waxa waaye baaga mawduuca waa garta waa in shaqo loo abuuro iyadoo rasmi ku kaleed waagar marka alaabta ku soconaa walaal aad iyo aad amaasan tahay dhegeysta xaqiiqada ku jiraan soo qabta laa dhegeysta waa kuma qala magacaya deegaanka degmada Hurwaay gobolka Baraatir magacana Abdinaasir Maxamuud Maxamed Abdinaasir su'aasha miiska noo saaray ma la socotaa waa la soo in balan la socdaa sabab ma aheyn wax kale ma ka helo waa tahay bal aragtidaada gudagal waa ka xunahay Abdinaasir qadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa inuu dib noo soo wici doono qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan jiraado qaybihii dambe ee barnaamijkana waan joognaa waa tahay marka la Cabdinaasir ayaa qadka ku soo laabtay Cabdinaasir bal aragtidaada aragtidaa waxa waa dawladda loo hoggaansano aha madaxweynuhu amarkiis la qaato aha meel walba ku jira inuu amarkiis la qaato dabar ku xirtay madaxweyne Xasan Sheekh dabar ku xirtay waxna la hoggaansamaan oo la hoggaansamo aha oo madaxweynaha iyo wasaaraha iyo gobolka Banaadir Umar gobolka Banaadir oo amarkiis la qaato aha oo laqdaba oo waxna la iska dhaafo Ilaahay doodi dhexda Maxamed Siyaad Barcelona noqdo la tiirsanaado oo meel walba xog walba la iska saaro oo walba qabiil oo dhan wax la iska yeesho inta qabiil oo waan soo dili waan soo baabii ever la iska oo euronay dhig madaxweynaha hadda asanoo fiicanna xog amarkiis la qaato aa lagu tala galay waa taa in qabiil laga tanaasulo lana adeeca madaxweynaha ayaad aaminsan tahay in nabad Soomaaliya la wax qeyji karo haqiqad waxay Maxamed Sheekh waa soo jeestay maahay si fiican u soo jeestay qabiilo dhan waa iska dhaafay wuxuu taagan yahay ana wadanka dhisaashay Maxamed Siyaad Barcelona oo dhisay oo taagan yahay amarkiisu waa inaa la qaataa waa garta aad iyo aad u baahsan tahay Cabdinaasir waa tahay bal dhageysta haaqadka ku jira halow dhageysta waa nasin timre maxamed maalla aha aragtidaada aragtideedu waa hal lagu heli karaa dadka Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed waa rabaa inay dowladda aaminaan waa gart
dadka dawladnimada ka dhacay aaminsiin waa maalaha ay fikir khaldina ay gaay ka aaminsiin ay dawladda fataha aaminan waagart waa jeey aaminsiin ina sabab kan jeey aaminsiin naha waa jiraa in ma waxan waa wax leeyra tiraa ir jarmaa way waagart dawladda aaminan dawladda shaqeeyaa karaanka waa shaqeeyna way qabanay waxa lagu waxa intii shaqadii way jiraa aqaba waa shaqad uu qabay qabay waagart ilmo ayar yarke oo masaakiinta dadka oo ka abduubanayaan oo ay qabanayaan waa gudiga labadii nooc ee mid kale leeyihiin waa ay dadku beddelay herbaadiga suuqda ku jiraan oo ku haystaan waa faa'a ilmahaas min dadka inay dadka herbaadiga oo ilmaha dareen inay magaalada soo galaan li waay jiro ilmahaana ay ka jawaab ka qirib qanaalada waagart ah ana saasan min laay ilmahaana ay dad soo galaan wax bartaan qofka waxa jaayileen ay ku faa'iideysan nin aqli leh oo fikir muslim ku jira lagama faa'iideyn واقرت آدي آدي أم عزن تاي qabihi dambe ee barnaamijka bayaan ayaan joognaa bal dhageystaha qadka ku jira halow dhageyste halo assalaamu alaykum salaam waraxma magac iyo deegaanka oo dadka ku soo adeeyay magacana abdullahi magac igu celi abdullahi bal aragtidaada su'aasha miiska noo saaran hadaa la socod shaqada saasiga dawaci gariga waa tii aan tahay hadaan soo fuday soo dhaweeyo waxa la isku mataqaanaa ummadu waa ummada Soomaaliyeed oo dowladda kooxad waa culimada dadka bulshada aragtidooda in la mideeyo culimada in la mideeyo saxanka in la mideeyo in xafada in la mideeyo waan garanayaa Soomaaliya waxa ku dhacay saddexdaad waa saddexda tir oo ugu muhiimsan culimada dhaqanka iyo saxafada waan garanayaa sadex hadii la mideeyo oo awood la faaro waxaan rajaynayaa waxyaalo kale waa fogaan karaan waagart waa sadex bisho ugu muhiimsan waay waagart awaaya culimada waa dadka diinta hoggaansha oo ayagiiba kala tirsan oo boqol tirqa ah oo boqol sidaa bulshada marka tirsan bulshada waa kala tirsan waagart kala bisho waa baaqa marka ninka ka faa'iideystay waagart waxaa taa faa'iidadna waxaa keenay culimada kala baaqsa trader kala baaqay bulshada waa kala baaqday marka waxa weeye runo koowaad culimada awooda in la saaro oo dawladda iyo dawlad Soomaaliya awooda in ay saaro culimada in la mideeyo dhaqanka in la mideeyo saxaafadda oo ayada qayb laga xalay in la mideeyo markaas ma taqaan Soomaaliya isku dul karaayo oo oran kara warna xal loo jeeyo waa saas aniga sayn yiri aad iyo aad u mahadsan tahay guud ahaan barnaamijka bayaan oo 8-7 ee ugu dambeysa aad ka dhageysanayseen idaacadda Shabeelle ama aad kala socoteen halka ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkan waxaa farsamayaqaanka ahaa Zakariya Cade tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo.